Waxa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal maanta si diiran loogu soo dhaweeyay Maamulul Xasan Mataan oo ahayd hooyadii samafalka carruurta Darbijiifka ee maamulaha ka ahayd xarunta carruurta Darbijiifka lagu xanaaneeyo ee magaalada Hargeysa. Waxaana dadka soo dhaweynayay ay wateen gaadiid ay ku xardhan yihiin sawirada Maamulul, isla markaasina waxa ay lulayeen calanka astaanta u ah Jamhuuriyadda Soomaaliland. Intaasi kadib Maamulul ayaa waxa ay dhagax dhigtay xarun cusub oo ay ugu tala gashay dhammaan carruurta Darbijiifka ah ee ku nool Soomaaliland. Xaruntani oo noqon doonta bariga magaalada Boorama, gaar ahaan agagaarka eriboodka magaalada Boorama, waxaana halkaasi ka hadlay Maamulul Xasan Mataan oo u mahad celisay cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhaweynteeda. Aniguna waxaan idin hayaa moral badan, hami badan. Waxaan u shaqeeyaa dhalinyarada meel walba joogaan, iyo caruurta iyo hooyooyinka ayaan xuquuqdooda ka shaqeeyaa. Maamulul Xasan Mataan maaha gabar siyaasiyada, waa gabar samafalka ka shaqeysa. Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Awdal, aniga dowladda xukuumadda hadda jirta way igu soo duushay, waxaan ku tabcay, way qaadatay caruurtii ku dhacday suuqa wareegaysa, aniga waa la xidhay. Laakiin salaankii la soo fuulay dowladda kulmiye u fududeeyay inay dhibaatadaasi ugu dhacdo waxay ahayd xubin awdal ka soo jeeda. Waxa weeye waxa la ii adeegsadeyna waayeelkeenii ugu waaweynaa reer Awdal, kuwii aynu soo diranay ee aniga idinka dhammaan reer Awdal gobolka magaciisa mataliya mas-uulkeenaga ah. Marka waxaan reer Awdal u sheegayaa xisaabtankeeda inaad idinku la xisaabtantaan dadkaad soo dirateen ee inoogu jira xukuumadda sarreeya. Sidoo kale waxa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii soo dhaweynaysay oo dareenkooga cabirayay, waxaana hadalladooda ka mid ahaa: xurunti weyn gobolka Awdal laga furay, way hooyana anaa ka caajisan, haddii xadhig maahe injabaado badan lagu wado ay bulshadeedi iyo dadkeega maxaan kuuraa wax ka baxayso. Ku hadlayaa afka reer Awdal iyo dhalinyarta reer Awdal, waxaan ugu leenahay Maamulul Xasan Mataan ku soo dhawoo dalkaagii iyo dal iyo dadkeegiiba, waxaan ugu leenahay qalbi furan ku soo dhawoo. Sharaf ah annaga xildhibaanada golaha deegaanka inaan maanta soo dhaweyno haldoor Maamulul Xasan Mataan oo ah marwadii sida sharafta leh iyo maamuusta leh ka muujisay gobollada Soomaaliland oo dhan. Maanta waxaa farxad weyn noo ah hooyo Luul oo maanta nagala soo qayb gashay degmada Boorama, gaar ahaan iyadoo guul weyn u soo hooshay Jamhuuriyadda Soomaaliland. Maantana macna khaasatan waxay macna ahaan iyadna guul weyn u soo hooyneysaa gobolkii Awdal. Dhammaan hooyo Luulna waxay ka rajaynayaan gobollada kale inay gaarsiin doonto. Maanta horta waa maalin weyn oo farxad iyo qiimo iyo qaaye ile aniga ahaan. Maanta waxaan ku soo dhaweynaa sidaad aad wala arkaysiin bulshada reer Boorama dhammaantood. Waa hooyo maamulkeedu aad iyo aad u wanaagsan yahay. Ay tahay inaan xafurada kala soo qayb galo soo dhaweynta Maamulul Xasan Mataan iyadoo ah haldoorka Soomaaliland ahna maxayda gabadhii ugu horreysay ka bilowda caasimada xarun Darbijiif. Maantana ay noo dhagax dhigayso degmada Boorama, khaasatan maxay haydeeya halkan aynu joogno maanta. Waynu aad ugu faraxsannahay, caruurteennu aad bay ugu dayacan yihiin suuqyada, aad bayna ugu baahnayeen goob lagu xireeyo oo lagu xanaaneeyo. Maxamed Cabdillaahi Dabshiid, afeer.com, magaalada Boorama.